halkan waxaa igu soo dhaweeyay wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo senatorkii aqalka sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaasha ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka gudoontay halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan, sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkii u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doonaa wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysan, laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer xaraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer xaraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen dowladdu ay amnigooda ka shaqeyso. Dalkeennoo dhammi intaas keliyuu rabaa, dowladdoo la aamino iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota. Hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hayi karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadayn, waxaan u soconnay dibudhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xaraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada la qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinka ugu horreeyay qarannimada Soomaaliya. Waa mahadsantiin.